علي أحمد عبدي علي عنتر oo kamid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee wadaniga oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay sababta mas'uuliyiinta xisbiga u cid ay xisbigaasi uga saareen gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee xisbigaasi Cabdi Naasir Booni oo isagu sheegay inuu xisbigaasi iska casilay isagoona soo hadal qaaday hadal u jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo ku sheegay inaan wax mucaaridi wadanka ka jirin waxaan leeyahay وزير أرمها جدها محمد كاهن وحد درامي أو يدي معها هذا مشروع وهم معارض ليلة هذا وأعد بان معارض هين مركا أعد ودرامي ثانة تحسن كله واحد شرني ليلة هذا بوني وقدومي كحجان كها أعد أو شيء جاي شرقول لو ملقى أيوة وطني شرقول خاصه أيوة ملقى يعني أيوة أعدوا مركا كتر سيحي أي شيء وقدومي كحجينا كي هاي أي قلدي نميري هاوش وانا بحد وركاس مركي اللي هو قاعدي ولا يريد ووح يريد وقدوميها وعد تاسو عن صفة شرعية لو مرين شرويننا لو قد هرتي عدالة دردو حسبية دي بمريسا حكومة دي وكتكتي سي الله لسيدي اللي دونه أي وحلو وضع حكوم غرقوش باس وضع هذا يجرى له وحنو مقالنا أو إنه تيفي ديو مدي هوا كمقالنا عدو حليه إن إلى دنت جود أيام كهر مرنا دنت جارة دنت جود الشيء يعني قف كل يوم شيء كلا دنت جود القفتين ما شلون هاي مركو هرنا أنت عرضنا لموتشيان ونلا عرّان هاي بيسهران أنت نعارين يولك أما هل كانوا يكسرين وحنسكوها إن أنا وحوي الحكومة ده شرعيات إن الله راعه أيام نسكوهين وحوي إيمك الدورش الله يسكوها الدورش هو سمين كرد إيم دحويني أي حق الله إنه دورش ده ريده دورش ده أوريده أيه وحلدوني إن لقى جروه حلاليه وحي قضحه يوحي دبعتها يهرتهن أما وحي لقى برتي كوي إنجا هوري دورشون كي كلا كهوري وحلا جبرتي أن وحلا اللي بقف بالكورديني يا كمشك أي لسه تاجين وعد أو نلقاه وقل هذا لبدا قف نلقاه وقل هذا ما هلا بقف وإمك اللي قدر عليه كمشك ولا بقف أو اللي قدر يدونه مرك كمشن كان وقت جيسو لما هذا كان وقت جيسو مرة ما نعيه وحنو مقالة اللي كورديني وأش السياسة اللي هذا وحيلها ذي سرقك فربضن أن شرعيته هدي لدون أي لما ريو وأن دستور كالفرار لقدر على بعض القف sidoo kale siyaasi Cali Cantar isagoo hadalkiisasi wato waxa uu ka hadlay xariga loo geystay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ugu dambeyntiina waxa weedeeyay u soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid injineer Faysal Cali Waraabe waxa jirta Cabdiraxmaan Abees oo ah nin gabayaaya aqliyadiisi iyo maskaxdiisi intuu fasiray waxa meesha dalka ka jira ninkaas isagoo xusbina ku jirin oo nin gabayaaya oo muwaadin xaq u leh inuu cabiro aqligiisa inuu cabiro waxa la leeyahay wixii ku jira intuu arkay oo uu bariyo galbeedba tagay soo arkay dhibaatada taala soo arkay isteeshinada waxa ka dhacay haddana in la xiray oo waliba xukun ayna shaqo ku lahayn afayeenka booliisku uu leeyahay isagoo Talyaani ku hadlaya sharciyada Talyaaniga waqtigaas ayaa lagu xukumaya dalkanu saas uu qabiyo yahay dastuurkanu saas uu qabiyo yahay waxaynu isku xukunaa waxa weeye 60 iyo wixii ka horeeyay waa ta Talyaaniga lagu akhriyayo ilkii xamar laga diray Talyaaniga ku akhriyayo leeyahay qodobkaas uu jibiyay ka kale uu jibiyay dadweynuhu meed la tahay tii aynu ka guurnay xukuumadii aynu ka guurnay Soomaaliya aynu ka tagnay in la yiraahdo hadana waxeedii baa la idinku maamulaya wax weeye ayda aan jirin in lagu caayo waan ka hadlaynaa maalin walba waxaan keeni doonaa maalmihiisii xumaa Cali Waraabe iyo wixii dalkan uu ka sameeyay ayaa idin sheegi doonaa taariikhihii ayuun baa iga dhiman حرير محمد كوسار ستار تي في هرقيساء.